kulanka ayaa lagu soo gabagabeeyay laba qodob oo kala ah qaab dhismeedka saableyda shaqo ee dowladda iyo kaydka diiwaanka xogta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda oo xusay muhiimadda labadan siyaasadood u leeyihiin qaranka. Dhinaca kale waxaa ka hadashay Shayluul oo ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka soo jeedisay hadallo mahadcelin iyo guubaabo isugu jira. Gabagabadii waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele, isagoo sheegay inay qodobadani noqon doonaan kuwa wax weyn ka tari doona shaqo daadejinta shaqada taala xafiisyada dowladda. Mune Ibrahim Dakhtar, TV-ga Qaranka. Sidaad ogtihiin, waxaynu maalmihii u dambeeyey faaqidaynaa ama aynu waddo dheer soo qaadanay laba shay oo shaqaalo inuu horumaro salwa. Waa qodobka koowaad waa qaab dhismeedka shaqaalaha iyo shaqadu daadegto. Waxaynu ognahay shaqaalo badan oo wasaaradeena jooga waxay ka cawdaan waxba layma dirto. Qof kalena wuxuu ka cawdaa shaqadii wasaaraddu dhammaarigay ku duldhacdo. Taasi waxay u baahnayd maamul daadejin iyo shaqo dhaadhicin iyo saableyda shaqo inay dhaadhacsanto. Qof walba rorti markuu soo shaqo tago inaanu wasaaradda u fahmin jeel jeelasha ka mid a oo maad maqnayd iyo waad habsaantay inu aan la odhanay shaqo wanaagsan oo xiisaleh ay taallo uu og yahay qarankan dadaalka weyn ee la wado inuu meel isna kaga jiro shaqada yaroo maanta qabanaya inay saameyn weyn ku leedahay guusha guud ee qaranka u socdo. Si ay taasi u dhacdan waxay u baahnayd saabliyada shaqo inaynu daadejinno, wasiirka agaasimaha guud wixii ku hooseeya markaa shaqada inay noo dhaadhacdo, waaxa inaan yeelanno, unugi inaan yeelanno, kasii hooseeya inaan yeelanno, ilaa shaqaale shaqada fulina inaynu yeelanno. Aad iyo aad baan runtii arrintaa rajo weyn iyo saameyn weyn uga dareemayaa inay qarankan wax weyn u tari doonto saabliyada shaqo markaynu dhaadhicinno, isla markaana diiwaan rasmiya oo sugan oo maguurta aynu qaranka u dhigno. Arrintaasi iskaga maantaynu joojinaynahay. Boqolaalka samee soo socota ciddii ilaahay cimri ku daayo wuxuu arki doonaa iyadoo wasaaradaha iyo shaqaduba qurux iyo qiimo badan ee qaranka usoo kordhisay inaad taariikhda maanta mara ka noqotaan, dadkii qorayeyna wax ka mida noqotaanna waxay noqon doontaa wax insha allahu tacala aad isku mahadisaan qarankiinana qurux badan usoo kordhisa. Mar labaadaad baan idinku hambalaynaya, idinku imahadcelinayaa.